السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أدبر في سلامي كل اسكم في عنا يعني نيجا تيك توك أيوة حاسكم في عنين أرتا إلى ما هاد سكر مركا كوات عارف ما نسيجي وروح بدنو بريسيجي مدل ما دوحة ربعنا كهلا دت حاسدينا وحاسدينا وحاسدينا oo aan yaani isleeyahay in yar oo ii sheeg muxuu ahaa damqasho walaalnimo ah way ku jirtaa aan isleheen yaa horta adduunyada ka dilaacay ilaahay ka cabsada mid kale waxaa samaysan yaani af baa qoyan camalna looma hadlo af baa qoyan hadda loo hadasho wareer inay aakhiradaada ka dambaysa loo baahan yahay waxaad samaysaa waxaad ku hadlayso mar walbana inaad ka fiirsato way qurux badan yihiin hooyaday macaan sahro xasan abuukar adduunyadan ugu jecelahay adduunyadan ugu jecelahay ilaahay ha ii daysto farxaddeedana adduunka ugu jecelahay xumaha aada wadiin foolxumada aada wadiin qaabdarada aada wadiin ilaahay idinku dhaariya iska dhaafa idinma habaaraayo hadal qoldan idinma dhahaayo iska dhaafa ilaahay idinku soo hadeeyo waxaa idin leeyahay oo kale sideeda banaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan miidi qurux badna family markay yihiinba arrimihiina idinka idin quseeyo arrimo kale oo ii sheeg waxay iska qosol qosola waxyaaba in laga hadlaa yar qurux badan arrinku markuu family yahay inaad ka hadashaan miidi qurux badna please and please family wiligiina ka hadlina familkaygana ii nabadgeliya ilaahay daad taqaanaan wax walba oo dhaco adduunka waxyaaba laga hadlaa jiray familka ka hadalkiisa iska dhaafo war hooyaday ii daayay war hooyaday ii daayay ilaahay taa taqaanaa war hooyaday macaan ii daayay war ii daayay iibaanka allah idinka qaaday war hawadwadina war hawadwadina hadalkeeda war nabadgeliya saddex maalmood oo ahaa waxaad ii sheeg muxuu ahaa aad kaad hadlaysaan alla idinku dhaariya hooyo afaaraheeda iyo waxeeda ka baxa halaaya allah idinku ridiya wallaahi billahi tala naftaar xanaaqa kow naga siinaa ka war horta waa kasoo darteen dadoo marka ugu horeyso hooyosahar hooyadeena waaye ilmaheedaa nahay qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaashana ma aha ma fahmaysaan famil dhexdooda waxaa la yidhi laba dhagax ninkii gala dhexdooda aa ku dhumaaya lafahm annaga familaa nahay afaareena ka dhex baxa sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha meel xuna idinla tegay hadalay idinka tegin ma fahmaysaan familaanaayo hoysaaro waa hooyadeen xushmad iyo karaame naga mudan tahay qof caay naga geydana ma ahan waalidkeena waaye cabdifitax nin 20 jiro garaad leh waaye nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto walaalayaalo annaga idinkaaba dacwo idinkanahee hooyosaaro qof waalida oo weyn waaye hala nabadgeliyo faraha nooga qaada oo anagana nabadgeliya anakana nabadgeliya familka famil dhexdooda waa lagu dhumaa dad famila nahay wixii famila afaarahooda ka baxa allah idinku dhaariya weliba ilaahayna idinku dhaarinaa famili afaarahooda ka baxa ilaahay idinku dhaari waan dareensanahay waxaad raadinaysiin waa dhiiqooyinaad raadinaysiin ha ka yaabin laakiin dadkan waa kasoo dareen ha ka yaabin yaa public aa wax walba laga dhiganaa waxaa la rabaa qof walba noloshiisa dhabta ah waxay tahay in public la keeno waa idinka hadlawda tan annaga familaa nahay ehelaa nahay qaraabaa leeyahay yaa war wixiina kale iska gurgurta dadkan famil waaye xididaa nahay si kasta annagan waxaa waaye wax dhexdeena soo geli kara oo ilaahay abuurtay ma jirto cid ay dhexdeena deeqda ma leh yuu hadalkaa tegin yuu hadal idinka teginaa idin leeyahay aniga waana mahadsantihiin.